السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان شبكة دورك إجراتي في قدوبة الحلقة نداوان دونتان نوحا كاميرا حل دبانة باشا دول بحانتي كجراها بارلمان كسومالي لان وقرشين إياها إناي أوكوستان دانك إساسي قاتمو كدي مركي مدحوين مصدي حي أفعاد وغشي غي إنان وجوجين دونين دولان كوكو قادة يمقالة اللاس عانود حقا ديرا دهو كسو بحي كولان ديح مرأي مدحوين ياشي خوري سوماليا محمد عبدالله فرماجو ياشيخ شريف شيخ أحمد كواسو وهلين ييتالي خوري نبسوغين ده فهد ياسين ياس بحيسي كدنا دولة ده حسن شيخ محمودو لغا مامودا يو دالكا توركيغا غلاها وسيرة دولة ده سوماليا وميل مريه شيسي حاساسيا او ديح مرأي دلالكا سوماليا ييتوبيا maamulka Puntland waxa uu ku eedeeyay dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay isku soo koobtay taladii ka dhaxaysay umada Soomaaliyeed waxaad sidoo kale daawad doontaan maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee dawladda Soomaaliya oo bilowday baaritaan ka dhana weerarkii ka dhacay deegaanka Cawsweyne ee gobolka Galgaduud oo lagu dilay askar badan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo cidda qaadanaysa mas'uuliyadaasi qodobada asiya wixii kale ee nagu soo kordhaba waan idin soo gudbin doonaa hadii Allaha uu dalay raali ka noqday diyaar garoba saaxiibayaal. Isku soo noqod haboon mar kale halkani waa Garaad TV xasuusna hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. حيل نبعنا كاترسان قولها وكيلا دا سومالي لان او كسو جيداها قبل كسول ايا اللا فيلا يا اني او قوصان دونان بانك قبل كاسي اسلامر كان ايشا عين دونان اني كميد نقونا يان حلقان كا اساسي قاتمو اي لوغا سوهر جيدا سومالي لان حوغان لغو كالسون يهي ايا نوحا قيجي ان مدن ياشان اي كاترسان قولها وكيلا دا سومالي لان اي كعرو دين كولان اي لقاتين مدحوينها سومالي لان موسابيحي عبدي kaaso afcad ugu sheegay in ciidamada qaranku ay qaadi doonaan duulaan xoogan oo ka dhanaha gobolka Sool si loogu aaro askartii la laayay 25kii Agoosto xildhibaanada la kulmay madaxweyne Muuse Biixi ee ka soo jeedaha gobolka Sool ayaa u soo jeediyay inuu ka tanaasulo qorshaha dagaalka ee uu diyaarinayo maadaama magaalooyinka gobolkaasi ay ka mid tahay magaalada Laas Aanood ay ku nool yihiin shacab fara badan isla markaana ay waxyeelo ka soo gaari karto dagaalka xildhibaanada qorsheynaya ilaa iyo hadda inay ka goostaan Soomaaliland ayaa waxa ka mid ah sida xogaha nagu soo gaareen xildhibaan Nuruddin xildhibaan Casoowe iyo xildhibaan Doja oo dhamaantoodba ka soo jeeda gobolka Sool waxana hadda socda dadaalo looga hortagayo in xildhibaanadaasi ay goostaan laguna dejinayo xaalkooda si ay kaga sii mid ahaadaan baarlamaanka Soomaaliland waxay ka carodeen xildhibaanadani laga cabsii qabo inay ka goostaan Soomaaliland diidmada madaxweyne Muuse Biixi ee waanwaanta ay wadeen waxana sidoo kale shirar degdeg ah ay kaga bilowdeen magaalada Hargeysa siyaasiyiinta wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale ee dawladda kana soo jeeda beesha dhul bahante mas'uuliyiinta ee shirarka uga bilowdeen magaalada Hargeysa ee ka soo jeeda gobolka Sool ayaa xitaa waxa ku jira wasiir ka tirsan xukuumadda waxayna wadaan dadaal ay ku doonayaan in lagu baajiyo duulanka xukuumadda Muuse Biixi ay qorsheynayso hadda inay ku qaado gobolka Sool si ay kaga argudato wixii dhacay 25kii Agoosto oo ciidamada militariga laga soo saaray guud ahaanba gobolka Sool waxana sidoo kale jira caqabadaha haysta xildhibaanada doonaya hadda inay ka goostaan baarlamaanka Soomaaliland una galaan SSC qaatumo taasoo ah wadada ay u marayaan si ay u gaaraan magaalada Laas Aanood ee xarunta gobolka Sool mana cadda ilaa iyo hadda talaabada ay qaadi doonto xukuumadu si ay kaga hortagto xildhibaanadani qorsheynaya inay ka goostaan guud ahaanba Soomaaliland kuna biiraan dadka SSC qaatumo ciidamada Soomaaliland ayaa hadda ku sugan deegaanka Oog waxaana ciidamadu ay ku hawlan yihiin qorshe dagaal oo ay dib ugu qabsanayaan fariisimahoodii iyo hubkii looga qabsaday jimcihii hore
magaalada Laas Aanood ee gobolka Sool. Horey waxa uga goostay Soomaaliland masuuliyiin oo ka mid yahay gudoomiyihii baarlamaanka iyo masuuliyiin xukuumadda ka tirsanaa. Kuwaas oo ku biiray halganka SSC qaatumo ee looga soo horjeeday xukuumadda Muuse Biixi. Macluumaad dheeraad ah ayaa waxa laga helayaa kulamo u dhaxeeyay madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Kulamadani oo laba waqti dhacay ayaa qabsoomay toddobaadkani, waxaana mid ka mid ah madaxweynayaasha ku ehlinayay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wararka ayaa sheegaya in wadahadalladani uu dalbaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidoo kalena uu aqbalay Sheikh Shariif Sheikh Ahmed sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkasa. Farmaajo ayaa lagu soo warramayaa inuu ugu horreyntii cafis guud weydiistay Shariif Sheikh Ahmed, kaasoo ku aadan dhacdooyinkii uu geystay muddaxileedkiisii, gaar ahaana xanibaadii diyaaradaha iyo sidoo kale weerarkii hoteel Maa'ida ee xilligaasi lagu qaaday midowgay murashaxiinta mucaaridka. Xogaha aan ka helnay wadahadalkaasi ayaa sheegaya in Shariif uu aqbalay raalligelinta Farmaajo, isla markaana ay ku ballameen in la sii wado shirarka siyaasadeed ee labada dhinac. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daray in labada madaxweyne ay isla soo hadal qaadeen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaanna sidii ay u dhisi lahaayeen isbahaysi cusub, waxaana fikraddaasi ka timid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo Shariifnaha uu si degdeg ah u ogolaaday. Isbahaysigani lagu gardaadinayo dalka Turkiga ayaa la rumaysan yahay in uu jeedkiisa uu yahay in looga soo horjeesto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waxaana dadaalka ugu badan ku bixinayaha kooxdii Farmaajo ee loo yaqaanay Nabad iyo Nolol. dhaqdhaqaaqani cusub ayaa ku soo aadaya xilli haatan dowladda federaalku ay ku mashquulsan tahay xoreynta dalka, madaxweynahana uu in muddo ah jooga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug si loo soo gabangabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka oo Al-Shabaab looga soo sifaynayo deegaanada Galmudug. Labadani madaxweyne ayaana maalmihii lasoo dhaafay qoraallo ay soo saareen waxay ku garab istaageen gulufka dowladda ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab si waddanka looga sifeeyo joogitaanka kooxdaasi ee socday dhowr iyo tobanka sannadood. Isbahaysigani laga amaamudayo dalka Turkiga waxaa qayb ka ah madaxii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Niise Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo ay saaxiib dhow yihiin madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aaminsan in Fahad Yaasiin la jirkiisu aanu guul u horseeday doonin isbahaysi kastoo ay samaystaan, isla markaana ninkani uu yahay kii fashiliyay aragtidii siyaasadeed ee Farmaajo muddadii uu joogay madaxtooyada qaranka. Xogo hoose ayaa sheegaya in Shariif uu ka dalbaday Farmaajo in isbahaysigooda iyo taladooda uusan qayb ka noqon. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Niise Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo ah nin si weyn looga nacay gudaha Soomaaliya, isla markaana burburin karaha shacbiyadda uu soo jiidanayo isbahaysi kasta oo siyaasadeed oo xilligani ay samaystaan Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayay ku meel mariyeen heshiisyo dhowr ah oo Soomaaliya ay la gashay waddanka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyay kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada, kaasoo looga hadlay arrimo dhowra. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu horreyn golaha uga warbixiyay safar hal maalina oo ku tagay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo uu sheegay inuu la xiriiray howlgallada ka socda dalka iyo dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee la dagaalamaya argagixisada. Intaa kadib, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa meel mariyay heshiisyo is-afgarada oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiisyada ay wada gaareen labada dowladood ayaa la xiriira arrimaha dibadda, caafimaadka, waxbarashada, warfaafinta dalxiiska iyo tayeynta maamulada dowliga ah. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo hadal qaaday xaaladda ammaanka ee dalka, gaar ahaana dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada waddanka.
شركة قلها وسيردا يا سيدو كلا لوغا دغايستي واربحينا لحريرا أمنiga قودة دالكا وزارادا غاشان لغا يا وزارادا أمنiga قودها أو صوبان ديكتي قولها لغا غاري هول غلادي وغو جانبي يي اي حرين تا دالكا إسلامر كان لغو حاسلين يي أمان كا ودنكا حبناها قلها وسيردا يا سيوين وبوغا ديي دور كا عيدا مدى دولادا إيا كوة ديگان كا إيا كوة دان دغالادا كا سعدا هير شبالة إيا قلمدو waxa kale oo hoosta ka xariiqay muhiimadda uu dalka u leeyahay dagaalka adag ee haatan lagu jiro xubnaha shabaab ee ku aadan sidii looga saari lahaa dalka oo dhan Soomaaliya waxa hadda ka socda hawlgallo ay goola muhiim ah ka soo hoyeen ciidamada huwanta ee isku jira xooga dalka iyo kuwa deegaanka inkastoo deegaanada qaar ay dib uga soo baxeen taasina ay la yaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed isla markaana hoggaanka ciidamada oo ku tilmaamay xeelad dagaal dib u qurashada ciidamada qaranka maamulka Puntland ayaa ku eedeeyay dawladda federaalka ee Soomaaliya inay isku koobtay taladii ka dhaxeysay umada Soomaaliyeed sida daraadeedna Puntland ay go'aansatay inay arrimaheeda si gaar ah uga fakarto wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dawlad goboleedka Puntland Cabdi Nuur Farax Juha oo ka hadlay munaasabada ay isku dooranayeen golaha deegaanka cusub ee degmada Baran ee gobolka Highland ayaa mar kale cabiray aragtida Puntland ee ku saabsan dawladda federaalka ee Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa waxa uu tilmaamay in xilligani ee fafaalo wanaagsan uu san uga muuqan dawladda Soomaaliya Soomaaliya ee fafaalo fiican uga ma jeedno waxaan xoojineynaa inta la haysto in la xajisto lana sii horumariyo Puntland ayuu tilmaamay isagoo sii hadlay waxa uu sheegay in hanaanka dawlad dhiska ee Soomaaliya aanan heshiis lagu wada ahayn isla markaana aysan cidna gooni ula cararin waxa dadka ka dhaxeeyaha si la mid ah qaabka ay hadda isku koobtay dawladda dhexe ee Soomaaliya tani ayaa sii fogaaneysa heerka ay kala gaareen tani waxay sii fogaaneysaa heerka ay kala gaareen madaxda Puntland iyo kuwa dawladda Soomaaliya oo aan tan iyo dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriirkoodu aad u wanaagsanayn dhinaca kalena wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland ayaa waxay shaacisay inay gabi ahaanba joojisay nidaamkii furdooyinka Soomaaliya ee Soomsa waxayna wasaaraddu sheegtay in iyadu mid u gaar ah loo sameeyay Puntland qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa lagu sheegay in maamul ahaan hadda ay u guureen hab cusub oo computerized ah kaas oo u gaar ah maamulkooda loona yaqaano Puntland kaas sida ay ugu yeertay wasaaradda maaliyadda nidaamka furdooyinka Soomaaliya ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ku soo dalban jireen cadeynta alaabta ganacsi ahaan ay u keensadaan waxaana nidaamkani uu ahaa mid isku xiran balse hadda Puntland ay sheegtay inay ka baxday kulan wasiir dawladda wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku xigeenka maaliyadda ka qayb galeen ayaa lagu soo bandhigay in xafiiska ICT ga uu ku guuleystay inuu dhameystiro hotiro nidaamkii ay ganacsatadu ku soo dalban jirtay markii ay badeecadahooda canshuuranayaan ayna gaar u tahay dawladda Puntland wasaaradda maaliyadda ee Puntland ma faahfaahin sababta ay uga guurtay nidaamkii guud ee furdooyinka Soomaaliya oo ay horay u isticmaali jirtay waxa uuna go'aankani imaanaya xilli khilaaf xooggan uu ka dhex jira dawladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland khilaafkani ayaana soo taagnaa tan iyo markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas oo dan iyo ka mid ahaa tartamayaashii 15 May 2022 ee madaxtooyada uu doonayay markii uu guuldareystay in laga dhigo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya laakiinse taasi aanay u suuragelin oo la magacaabay Xamse Cabdi Barre maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dawladda Soomaaliya ayaa bilowday baaritaan ay ku sameynayso weerarkii ka dhacay deegaanka Cawsweyne ee gobolka Galgaduud kadib markii ay ka dhalatay hadalhayn xoogan iyo dayacaad lagu sameeyay ciidamada qaranka ee joogay deegaankaasi taa oo ugu dambeyntii xitaa uu ka hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxkamadda ciidamada qalabka sida uu gudoomiye ka yahay Xuseen Cali Nuur Shuute ayaana bilowday baaritaan dhab ah oo lagu sameynayo
sababaha keenay jabkaasu gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed weerarkii lagu qaaday deegaanka Cawsweyne sida wararku ay tibaaxayaan gudoomiyaha ayaa jooga degmada Aadan Yabaal si uu halkaas uga bilaabo baaritaanada qaar kamid ah dadkii ka hadlay ayaana aaminsan in talaabadani ay muhiim u tahay soo celinta kalsoonida ay ciidamadu ku qabi karaan madaxda madaxweynaha ayaa shirki jiraa'id ee uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ku xaqiijiyay in dawladda Soomaaliya ay la xisaabtami doonto cid kasta oo ka gaabisay mas'uuliyadeeda sidoo kalena waxa uu shaaciyay inay jiraan dad taageera Al-Shabaab oo ku hawlan carqaladaynta ciidamada xoogga dalka siyaasiyiin mucaarid ah ayaa dhawaanahani dhaliilayay qaabka uu u socdo hawlgalka military ee ka dhanka Al-Shabaab waxayna tani ku soo beegmaysaa xilli siyaasiyiinta ku dhow maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku nuuxnuuxsadeen inay jiraan kooxo gacan saar la leh Al-Shabaab oo ku dhex jira waddanka dhanka kale siyaasiyiin badan ayaa ka digay in la siyaasadeeyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ugu horeeyo xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa oo sheegay in marxaladani xasaasiga ah ay muhiim tahay in aan la tirsan dhibca siyaasadeed wuxuuna ku baaqay in la taageero dowladda Soomaaliya iyo ciidankeeda madaxweynaha Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab la sii wadi doono iyadoo ay jiraan caqabadahaasi oo ku qotoma weerar argagixiso iyo khilaaf gudaha ah oo ka dhashay qaabka loo maareynayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab si kastaba ha ahaatee baaritaanada ay bilowday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in sharciga lagu horkeeno saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo loo tiirinayo inay sameeyeen dayacaad dhanka mas'uuliyadda ayna ku lug lahaayeen weerarkaasi oo lagu dilay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii Shabaabku ay si kadis ah u soo weerareen fariisinka ciidamada dowladda ee Cawsweyne wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta nabadgelyo.